aada iyo aad farxad weyn noogu ah inaan munaasabadan lagu soo ururiyey howlihii socday afartii maalmood oo lasoo dhaafay. Aan idinkaga warrano guud ahaan isu imaatinka iyo waxqabadka ka dhashay. Waxaan rabaa marka hore inaan fursaddan u qaato inaan u mahad celiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa abuuritaanka in la qabto shirkan, ku soo casuumay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, gogolna u fidiyey inay Soomaalidii mar kale 20 sano tallaabadii uu qaaday wixii ka dhimanaa wax ka mid ah inuu maanta haddana uu istaago oo qabanqaabadeeda iyo gogosheeda iyo dadaalkeeda galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo madaxdii kale ee ka soo qayb gashay shirkan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo partnerska Soomaaliya iyo Somaliland gacan saaxiibtinimo ku siiya waqtiga hadda la joogo inay socdaan oo maamuladooda iyo hay-adahoodu shaqeeyaan, haddana ay nagala joogaan safiirka Maraykanka iyo safiirka EU-da, iyagana aad iyo aadan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso una bogaadiyo shaqada uu halkan ka qabtay guddoomiyaha shirka mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiir dibadeedka Jabuuti. Waa u bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, abaal weyn ayaan uga haynaa hawshan sida uu u daadihiyey maalmihii aan fadhinay. Waxaana rabin inaan ka tago mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, cid dowladda ku jirta iyo cid aan ku jirinba, khubarada iyo isugu jira wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo aqbalay iyaguna sida annaguba aan u soo aqbalnay gogosha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saaxiibaday waa bogaadinayaa iyagana wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo khubarada ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo xamar. Intaa markaan uga baxo bogaadinta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan sheego arrinka dadka Soomaaliyeed oo 30 sano heshiis ku ahaa dowlad ay wada leeyihiin oo la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena loogu magac bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay ama ha joogaan dhulka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyaddeeda hayso hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama kan ay hayso dowladda Somaliland, dad badan oo Soomaaliyeed oo labadaas degaan jooga wadamada dariska, jooga qurbaha, inay aad iyo aad ugu murugaysan yihiin uguna hamuun qabaan ra'yi khaasana ay ka qabaan waxa xaaladda labadii qaybood oo Soomaaliyeed oo midoobay xaaladooda ay ku dambayn doonto oo hadda iyaduna 30 sano maraysa. Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho. Waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor, shirkani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer sare oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhexeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta ku soo gebagabeynay
soo ururintii wadahadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiina. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimood oo muhiim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii howlaha hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaan goyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 1991 bilowday. 1991 oo sanadkii ugu horeeyay oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay iyo shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama simana. Reer Jabuuti aad iyo aadan uga mahadcelinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay sida wasiirku u sheegay inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta, daadihinta, isu jiidjiidka, isfahamsiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed oo ku nool labadaas qaybood oo dalka. Waxaan rajaynaynaa arrimahan hadda halkan lagu xusay oo hordhaca u ah wadahadal dhaba oo looga xaajoodo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inay in dokumentiga aan meeshan ku saxiixnay iyo gabagabada shirki aan galnay dhowrkii maalmood la soo dhaafay ay Google dhig fiican u noqon doonaan, iyadana lagu najixi doono insha Allah, anagoo Jabuuti joogna dowladda Jabuutina ay daadihinayso.